munaasabadani oo ahayd mid kooban isla markaana xariga looga jareeyay dhismaha xarunta cusub ee maxkamadda degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir taa oo loogu talagalay u adeegida bulshada ku nool degmada Xamarweyne iyadoona xafladda xariga looga jareeyay xarunta ay ka soo qayb galeen mas'uuliyiinta ugu sareysa maamulka gobolka Banaadir oo uu ka mid yahay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqan Qudisho Yuusuf Xuseen Jimcaale iyo gudoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir Sheikh Saarax waxana ugu horeen madasha munaasabadda ka hadlay gudoomiyaha degmada Xamarweyne isagoo sheegay in dhismaha xaruntaani ay ka qayb qaateen shacabka ku dhaqan degmada Xamarweyne assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh maanta waxaan faraxno ah degmada Xamarweyne in lagu furo maxkamadda degmada dhexdeeda shacabka ku tibi jireen maxkamadda weyn maanta ay imaanayaan degmada Xamarweyne waxaan ilaahay ku baryaynaa in maxkamadda sida xaqa ah shacabka degmada Xamarweyne inay ku xukunto waxaan u sheegaynaa maxkamadda inay jirto guryaha oo la isku haysto dhanka kale gudoomiyaha maxkamadda racfaanka ee gobolka Banaadir Sheikh Saalax ayaa baaq u diray shacabka degmada Xamarweyne isagoona u sheegay in maxkamadda racfaanka ay u furan tahay shaqsi walba oo Soomaali ahi waxa uuna hoosta ka xariiqay shaqsigiisa cadaalad dara ah wax looga qaato in uu yimaado xarunta maxkamadda racfaanka ee gobolka Banaadir si wax looga qabto tabashadiisa gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada gudoomiye ku-xigeenka dhanka siyaasadda gudoomiyaasha maxkamadda iyo gobolka maamulka gobolka dhammaan ka soo qaybgalayaasha miidiyaha odayaasha haweenka dhammaan dhallinyarada ciidamada asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu wax meel iska yalla maahayn laakiin waxaan goosannay inaan hirgelinno oon garsoorka baahinno oon dhismo u yaalno marka arrintaas waxaan uga mahad celinaynaa cid allaalaya ciddii ka geysatay gacanta tan labaad waxaan rabaa inaan sheego maxkamadda gobolka Banaadir dhibka jira wuxuu yahay lama dhisin intii wax la dhisaayay hadda oo dowladda la soo unkumaayay oo dib loo hagaajinayay wax dhismaha oo galay ma jiro dayactir ma haystaan dhismooyin ma haystaan dhul xataa ma haystaan ugu dambeyn gudoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale ayaa boogaadiyay maamulka degmada Xamarweyne sida ay uga hiilan yihiin u adeegidda bulshada degmada Xamarweyne waxa uuna carabka ku dhuftay in maxkamadda aanu jirin xarumo ka tirsan dowladda Soomaaliya ay hoostagto islamar ahaantaana sheegay in ay hawsheeda u madax bannaan tahay sida uu hadalka u dhigay waxaan halkan u joognaa inaan dib aan u furno maxkamaddii degmada Xamarweyne oo ka mid ah kaabayaashii ama meelihii adeega bulshada lagu qabanayay maadaa ka gaarto runtii Sheikh Saalax intii oo loo dhiibay rafcaanka wuxuu juhdi dadaal ku bixiyey in maxkamaduhu ay ku soo laabtaan meelihii ay iska lahaayeen inay ku shaqeeyaan degmooyinka degmadii ugu horreysay ee fursadaasi ku guuleysatay waxay noqotay Xamarweyne marka Xamarweyne dadku waa kala sii daray maxkamadda degmada Xamarweyne dadka reer Xamarweyne ayaa ka faa'iideysan doono dhismaha xaruntaani cusub ee maxkamadda ayaa noqonaysa midii ugu horreysay ee laga hirgeliyaa degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir iyadoona looga fadhiyo in si cadaalad ahi ay ugu adeegto bulsho weynta ku nool degmada Xamarweyne walow ay jiraan in qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan gobolka Banaadir ay tabanayaan cadaalad darro Cabdiqaadir Maxamed Cabdullaahi Quslaaye Telefishinka Caalamiga Star Muqdisho.